maanta shirkeena injiraayid ee waxaan ku qabanaynaa anaga ah murashahiinta madaxweynayaasha iyo madaxweynaha ku xigeenada dowlad goboleedka galmudug ee idinkaga muuqda sawirada magaalada Duusamareeb ee waxaan shirkan u qabanay inaan ummada Soomaaliyeed iyo ummada reer galmudugba u cadeyno mowqifkeena ku aadan doorashada la rabay inay ka dhacdo magaalada Duusamareeb caasimada dowlad goboleedka galmudug laakiin hadda u muuqata in dowladdii federaalka ee Soomaaliya ee loogu talagalay in ay ka shaqeyso dhismaha dowlad goboleedka ay u muuqato inay go'aan ku gaartay inay boob cad oo maalin duurkii ah ay doorashada kula wareegto sida aan ka wada warhayno dowlad goboleedka galmudug labadii sano oo la soo dhaafay wuxuu soo wajahay caqabado aad u badan oo uga imaanaya dowladda federaalka waxaan ka warhaynaa in caqabadii koowaad madaxweyne xaaf oo jooga magaalada cadaado lagu kor dhisay laba madaxweyne ayna dhisaysay dowladda federaalka ah iyo murashaxiinta hadda ay wadato u wadato xilka madaxweynaha iyadoo dabada ka riixayso kadib dagaal dheer oo lagula galay magaalada cadaado madaxweyne xaaf wuxuu soo wareegay Duusamareeb isagoo la heshiiyey maamulka ahlusunna dowladdu halkaas ugama harin waxay go'aan ku gaartay in ay maamulka ahlusunna iyo madaxweyne xaaf kala geyso iyadoo ku guuleysatay bishii juun sanadkii 2019 in ay kala dirto madaxweyne xaaf iyo maamulkii ahlusunna oo midba ay goonidiis ballan uga qaaday been ah muddo yar kadib ballamadii beenta ahaa labadoodiiba waa looga baxay waxaad ka waraysaan muddo dheer in madaxweyne xaafna gooni uu cabanayay maamulka ahlusunnana ay gooni u cabanayay iyadoo laga hadlayay ballanqaadyo dowladda federaalka ay siisay maamulada iyo madaxweyne xaaf iyo maamulka ahlusunna intaba intaas iyadoo la joogo ayaa dadka reer galmudug haddana waxaa ay dowladda federaalka ku dhaqaaqday tallaabo kale oo ah inay soo dhisto guddi shaqaale iyo agaasimayaal u badan oo dowladda federaalka ay leedahay oo ay ku magacaabday guddiga farsamada maamul dhisida sida galmudug guddigaas oo runtii inta taariikhda la og yahay yacni gefki ugu weynaa kula kacay odayaasha dhaqanka iyo dadka reer galmudug halkaas loogama harin maamulkii mar walba murashaxiinteena iyo dadkii danaynayay inay galmudug hagaagto waxaan lahayn ha la saxo annagu waa ka hadalnay maamulka ahlusunna waa ka hadleen ilaa madaxweyne xaaf iyo cid walbana waa ka hadashay dheg looma dhigin lamana joojin waxaa hore u socotay gardarooyinkii iyo boobkii ay dowladdu wadatay iyadoo aad og tihiin in hal habeen lagu saxiixay wax ku dhow dhowr iyo lixdan xildhibaan oo odayaashii dhaqanka markay diideen inay saxiixaan xildhibaano aysan beelahooda soo xulin ay saxiixeen xubnaha madaxda ka ah guddiga farsamada odayaashiina ayagoo wada dhawaaqaya oo qaylinaya bannaanka aad ku aragteen halkaas markii la marayo oo weli khaladaadkaasi aan u adkaysanayno oon isleenahay galmudug yaa la heli doonaa waxaa soo baxay baarlamaan isku dhafan oo maamulka ahlusunnana xibna laga siiyey iyadoo la qiimeynayo dagaalada iyo shaqadii ay dhulkan deegaankan iyo nabaddii ay ka soo qabteen iyo xubnihii kale oo dowladda federaalka ay soo xushay oo in badan oo ka mid a runtii boob iyo isdabamarin odayaasha dhaqanka lagu sameeyey ku yimi iyadoo intaas ay soo dhacday ayaa murashaxiintan iyo kuwo kaloo badan runtii ay go-aan ku gaareen inay baarlamaanka u go-aan dhigtaan una gar dhigtaan nasiib darro dowladda federaalka oo kalsooni darro weyn isku qabtay wadatana dad gaar ah oo kursiga u rabto yaa waxay aamini weysay in 89 xildhibaan lagu tartamo waxay go-aan ku gaartay baarlamaanka inay kala jabiso oo 20 xildhibaan oo ahlusunna ay bannaanka ka dhigto waxaa soo haray 69 xildhibaan oo dowladdu ay iyada sidii aan idiin sheegay horay soo xulatay oo ay rabto in lagula tartamo iyada iyo murashaxa ay wadato waxaan baaqay ka soo saarnay in la joojiyo oon sheegnay in la joojiyo arrimaha noocaasa baarlamaanka la isku soo celiyo guddoomiyahan la hadalnay waxaan la hadalnay madaxda sare cid walbaan la hadalnay waxaan nidhi baarlamaanka dib ha la isugu soo celiyo 89 xildhibaan ha la keeno in halkaas aan ku tartano diyaaran u nahay dowladdii waa ay ka suurtoobi weysay waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer galmudug inaan u sheego musharaxiinta dhammaantood sanadkan halhayskii lala soo shirtay wuxuu ahaa galmudug wada jirta galmudug midaysan galmudug mid ah galmudug isla socota in la dhisi doono waxaa soo baxday in dowladda federaalka ah
ay go'aan ku gaartay inay galmudug iska dhaaf midaysane galmudug ay u qaybiso 3-4 garab si danta ay ayadu leedahay gaaban ay ugu gaarto. Waxaad ka waraysaan maanta galmudug inay leedahay 3 baarlamaan, mid gaalka ayuu u joogo, labana ay dhuusama reebs la joogto, madaxweyne leedahay xaaf maanta iyo berina laba madaxweyne oo kale yeelanaysa. Sida hadda hawsha ku socoto haddaan laga joojin, waxaan ku baaqnay in shaqadaas la joojiyo, caqligu taliyo, laysu yimaado, laysku soo laabto. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka reer galmudug u sheegno laba arrin. Mid waxa weeye, nin baa nin ka af badnaaba aad wuxuu rabay inuu been ku dardaro. Abaar markay beentii wadeenu isyiri ninka xoogaa waa ka caqli badisa ama waa ka garheshay, iyo ninka wuxuu yidhi been walboo jeegto suurunimadaba socoto. Hadda maanta wax walba oo la sameeyo beenaho lagu dhoodhoobo oo dowladda federaalka iyo maaragtay maamulka gudoonka baarlamaanka ay dhoodhoobaan runbaa daba socota. Hal xaaraanu dhiirig xalaala ma dhasho. Annaga waxaan nahay dad u taagan xuquuqda dadka reer galmudug, waa u taagnaan doonaa. Maanta aan u taagannahay berri aan u taagnayn, shalay waa u taagnayn, waana u taagnaan doonaa haddii la yiraahdo. Murashaxiinta aan matalayno oo madaxweyneyaasha iyo madaxweyne ku-xigeenada ah baaqeena aan soo saarno wuxuu yahay: kow, in caqligu taliyo, lana hakiyo dhammaan brosesyada socda, labada dhuusamareeb ka socota, midka gaalkacyo ka socda, in la hakiyo; labo, in tala laysugu yimaado, muddo 15 cishaa gudahoodna lagu tashto, la iskuna meel dhigo sidaan sidii galmudug sidaan dhaanta sidii loo heli lahaa. Haddii la waayo wixii mas-uuliyadda oo ka yimaada, waxaa iskale dowladda federaalka ah oo go'aan ku gaartay inay dharaar cad dadka boobto, kursi beenaho xaraana dhisato. Waxaa moogtahay marka in cuqubadaadu soo daahdaa rood dowladdii federaalka beenta ayadii sheegaysay. Hadda maanta magaalada dhuusamareeb oo laba baarlamaan dhisan tahay, maxay rabtaa dadkii Soomaaliyeed inay u sheegto? Anigu uma haysto in caqli meeshaas ka shaqeeyey, kumana haysano haddaanu nahay murashaxiintii in sidaan reer galmudug loogu danaynayo. Waxaan ugu baaqaynaa inta caqliga leh odayaasha dhaqanka kuwooda caqliga leh baarlamaanada madaxweyneyaasha oo madaxweyne xaaf ugu horreeya maamulka ahlusunna reer galmudug inaa ayaheena ka tashano. Dowladda federaalka waa na gabtay, waxaa ka soo hartay inay boob iyo handadaad isugu darto dadka. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo meeshaan galmudugaa la yidhaahdaa, horena waa u sheegay, haddana waa ku celiya, waxba handadaad ma tarayso. Annaga waxaa nagu filan wax ugu badan oon haysano afkeenna wey, haddii ilaa yidhaahdo cad xaaraana ku xalaalami mayno, xalaalna ku noqon maayo haddii la yidhaahdo cid alaalay ciddii wax boobta ayadaa beri keeni doonta, ayadoo sidaan ka tabarxun kana talaxun. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Anuu ku hadlayo magacayga iyo kan murashaxiinta madaxweyne ku-xigeenada ah. Siduu sheegay murashax madaxweyne wadowa iyo inta kaleba aragtidoodii waraal bay kasoo saareen, annagana waraal baan kasoo saarnay. Wixii taariikha ilaa maanta ceebta maanta dhextaagannahay waxaana gaarsiiyey madaxweynaha baa horey usoo sheegay. Annaga hadda waxaa weeye inaan ku taageerno aragtidaas baan usoo istaagay inuu ayidno qodobadii kasoo baxay warqadoodii iyo wixii hadda lagu sheegay. Waad ogsoontihiin, galmudug waxaan ugu nimid inaan dhisno galmudug midaysan dadka dhan wada leeyihiin, cid gaarana dhabarka u saaranayni. Hase yeeshee waxaan ugu nimid in arrintaasi ka duwan tahay. Maantana waa ayaan daro in deegaankani ka jiraan 3 maamul oo isbarbar socdo, mid oo dowladda federaalka dhisayso, mid ahlusunna waaljamaaca dhistay, mid kalena gaarkaaya ka dhisan. Haddana waxaa laga yaabaa mid afaraadna inuu yimaado. Waa wax laga fiican yahay arrintaasi. waxaan baaq ugu diraynaa dowladda federaalka Soomaaliya in qodobadii murashaxiinta madaxweyneyaasha ay soo saareen inay dhegaystaan, aynu ku dhaqnaan. Halkani xoogna laysuma sheegan karo. Maantana waxaa ka cabsanaynaabo in maadaama ciidamo iyo laba maamul magaalada dhuusamareeb isla joogaan, qaladaad yaryar iska yimaado, inay xabado iska dhacaan waa laga yaabaa. Horaana loo yiri xabada dee bilaabato waa sahlan tahay, sida loo joojiya baa adag. Marka taasna dowladda inay ka fikirtaa la ka codsanaynaa. Aad baan uga xunnahay waxa meesha ka dhacay. Dowladda Soomaaliya qaabka ay u dhaqmayso, weli dowladda Soomaaliya si gaar uma oran karno dowladda farmaajaan leenahay, maxaa yeelay wax kasta oo dalkan ka dhaca meelbaa mas-uuliyaddeeda saaranta waa madaxtooyada.
marka dawladda farmaajo waxaan ka codsanaynaa inay wax ka bedesho dhaqanka uu samareeb ee la timid ee dadka wada yeeshaan qeybaha kala duwan ay maqan yihiinna laisku yeero dibna loo dhigo doorashadan oo magacyaalada ah laisku caleemo saarayo oo saddexdan gees oo dhusamareeb iyo ay joogaan gaalkacyo ee laga laabto baaqiina waa intaas waana ka xunnahay annaga dad colaad wadno maaha dad xaldoon baanu nahay waxaan u nimid inaan galmudug wax ka toosino aad baan uga xunnahay dib u dhacii afartii sano la soo dhaafay afar sano kale inay dalka deegaankan ku yimaado annagoo rajaynayna inaan ka dhigno galmudug kuweytka cusub geeska africa ayaan daro siday wax ku socdaan noqon mayso aqligaa shaqeeya siduu yidhi madaxweynooda waa aqligaa shaqeeya leenaha laisku laabto hala wada hadlo waxa la wadaago